waxay xogo iyo macluumaad ka soo baxayaan xaaladda caafimaad ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon oo ku sugan gudaha xabsiga Mandheera, kaasoo loo soo dhaadhiciyey markii laga soo qabtay magaalada Burco, dibna loogu celiyey markii maxkamadda Hargeysa rumaan 7 bisha u jirtay. Sida ay sheegayaan xogo soo baxaya, habeenkii xalay ahaa ayaa ahaa habeen warwariye cabsi weyn laga muujiyey caafimaadka Cabdimaalik Sheekh Muuse Cabdoon. Waxa ay hore qoyskiisu sheegeen inuu soo gaaray dhaawac lugta iyo dhaawacyo kale markii loo soo qaadayey magaalada Hargeysa laga soo qaadayey magaalada Burco ah markii la soo qabtay. Saxafiga ayaa xalay Toole xaaladiisu ahayd mid murugsan markii uu xanuunsaday fiid horaadkii xalay Toole ilaa inta laga soo gaadhiyo subaxdii. Xaaladda Cabdimaalik Muuse Cabdoon oo loo soo qaadin wax dhaqtar ah ayaa ilaa iminka ku sugan xabsiga Mandheera oo aanu ku ahayn xukumane, laakiin uu ku sugayo go'aanka ugu dambeeyay ka gaadhi doonta maxkamadda Hargeysa loo soo celin doono rumaankee u dirtay markaa u dhammaado. Goobanimahu dirirkii miya jeelka loo diray, goobanimahu dirirkii miya jeelka loo diray, dadku caawin jiray iyo dirtii asfaalkii, dadku caawin jiray iyo dirtii agoonkii, dabaloo ma shidino durufay la dirisiin. Oy maxaa loo dan leeyahay isagoo dambiba gelin, culdun loo jirdilaya jeelka looga diraya. Maxaa loo dan leeyahay isagoo dambiba gelin, culdun loo jirdilaya jeelka looga diraya. Soomaalidu diintiyo dubka way ka simante, Soomaalidu diintiyo dubka way ka simante, dambi ma